golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu dambeeyay ee sanadkan sii dhamaanaya ee 2018ka waxaana lagu ansixiyay hindise sharciyeedka maamulka daqliga oo ay golaha u soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee dalka Soomaaliya kulanka golaha wasiirada waxa shir gudoomiyay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre waxaana intiisa badan diirada lagu saaray isla xisaabtanka iyo qiimeynta waxyaabihii sanadkan dhamaadka ah u qabsomay afarta tubood ee ay ku saleysan tahay shaqo maalmeedka dowladda Soomaaliya ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa sidan kaga warbixiyay intaas ka soo maanta waa maalintii ugu dambeysay oo aan leenahay shirka golaha wasiirada sanadka 2018 iyadoo mahadcelintu ay gadaal ka imaan doonto saacado badan ayaan maanta ku qaadan doonaa shirkan sababtoo ah marka aad u fiirsataan ajendaha shirka waxa uu ku saleysan yahay wax la yiraahdo isla xisaabtanka afarta tubood oo ay ku saleysan tahay shaqo maalmeedka dowladda uu madaxweyneheennu hormuudka u yahay maanta marka waxay wakiilada kala duwan iyo farsamayaqaanada tubuhu ay ka soo shaqeeyaan in ay na soo hor dhigaan wixii noo qabsoomay wixii aan rabnay inoo noo qabsoomaan oo aan noo qabsoomin waxaa kaloon maanta fursad u helaynaa in aan isqiimeyno ka xukuumad ahaan iyo inaan isqiimeyno ka wasaarad ahaan ee ka xafiisi ahaan sidaad ogtihiinba shaqada waddankoo dhami waxay ku soo ururtay afartaas tubood oo usbuuc walba tub waliba ay shir leedahay kadibna la isugu yimaado shirka golaha wasiirada isla xisaabtan kan marka maanta wuxuu naga caawin doonaa inaan wixii naga halaabay hagaajinno sanadka soo socda haddii ilaa yiraahdo siina xoojinno shaqadiina la ka rabay laakiin waxay kaloo ina tusi doontaa cid waliba meesha uu ku horumarsan yahay iyo meesha uu u baahan yahay inuu ku horumaro sanadka soo socda haddii ilaa yiraahdo Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho telefishinka Somali Cable.